السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاف مات بلدين رجينية، الحمد لله أنا عاف مات قوانيك انت حنوصني إلهي وحنقول رجيني وعاف مات دقدق عسيه جمعة وناكسن شاكذني روميو إيو جوليت أين سوك وقوين دورنا إن شاء الله سيدان خلالكي يدي كل أسوه داقي ساعة كهر شاكذن وحي أهيد المقال كان إيه مقال دنبئي كل ماتو لكن أسبوعي هوري وعن باجني أهو قيدة waas ku dare doona insha Allah du ilaahay raado sheekadii waan soo gabagabeyn doonaa ugu dambeyn waxa arki doona sheekada waxa ay ku dhamaato iyo sida ay naqato iyo waxa ka dhasha labada qof oo jaceelka isku qabeen iyo familkii is dirirsanaa bal arintoodii meesha ay gaartay waxaan ugu dambeysay Romeo ninka ahaa inuu soo laabtay Verona isla mar ahaantaan uu ka war helay ninka labada Benvolio iyo markuuti in la soo weeraray oo Tybalt uu soo weeraray. Tybalti na maagtaayo wuxuu ahaa in adeerka Juliet Romeo inuu celiyo isku dayey uu ku guuldareystay, ugu dambeyntiina markuuti ninka yiraahdo halkaas ayaa lagu dilay. Romeo marka argudisuu sameeyey boqoradii ayaa maqashay arrinkaa, kadibna Romeo ninka ahaa waxaa la yiri waxaa lagu ciqaabay inuu magaaladiisa ka baxo sidii subax meesha ay inuu maraysay. Next morning, subaxdii maalinka xigtay, the lovers, lamaanayaashi, could hardly bear to apart. Aad ayay ugu adkayd inay kala tagaan, ama si adag ayay ku kala tageen. When would they meet again? Goormay mar kale kulmi doonaan? Labadii lamaanaha ahaa waa ay kala tageen, goormay kulmi doonaan mar kale? More disaster was to come. Dhibaato badan ayaa timid. Juliet, gabadha la yiraahdana learned, waxay ogaatay that her father in aabaheed had agreed to give her, ay uu ku waajibiyey inay ku raacdo inuu siiyo, inay ku raacdo in marriage, inuu guursado to a noble man, nin akhyaara, nin caaqil ah, inuu guursado, inuu siiyo, inay ku raacdo, ayuu markaa u bandhigay. Barry's ah. How could she tell her father she had already married Romeo? Siday ugu sheegi kartaa in aabaheed ay waa horeba guursatay ninka la yiraahdo Romeo? Inantaan Romeo hore u guursaday, aabaheedna wuxuu ka codsanayaa inay ku raacdo in nin la siiyo ninka oo Paris jooga inuu guursado. Next morning, subaxdii xigtay, the lovers, lamaanayaashi, could hardly peer to apart. Si adag ayay u kala tageen. When would they meet again? Goormay mar kale kulmi doonaan? More disaster was to come. Dhibaato badan ayaa imaaday markaa. Julietna learned, waxay ogaatay that her father in aabaheed had agreed to give her in marriage to a nobleman. Aabaheed inuu ka doonayo inay ku raacdo guurka ah inay guursato nin caaqil ah ama nin laandheera ah, nobleman, nin dheer, waxaa la laandheera. How could she tell her father? Sidee u awooddaa inay aabaheed u sheegto she had already married, inay goor hore guursatay Romeo ninka la yiraahdo? Romeo inay guursatay, sidee bay aabaheed ugu sheegi doontaa? Intaa kadib maxaa dhacay? Juliet, gabadha la yiraahdo Ren, way carartay. Tu waxay u carartay Raya ayay u carartay, Raya Lorenz ayay u carartay, oo Fo waxay ugu carartay help inuu caawiyo. Si ugu caawiyo ayay arrintii ugu carartay. Kadib tiri, ani Romeo baan isqabnaa, aabana wuxuu i leeyahay nin kale ayaan kugu darayaa. Raya saaxiibkoodii oo ahaa Monta Fraya gave her, ayaa siiyey iyada a sleeping potion, wuxuu siiyey daawo lagu hurdaayo, daawo hurduu siiyey to make her appear dead, si ay ugu muuqato inay dhimatay for 42 hours, inay suuxsanaato ilaa iyo for 2 hours. Waa maxay? Waa 42 saacadood inay suuxsanaato, 42 saacadood inay suuxsanaato daawo ah buu siiyey.
sidaa daraaddeeda shay ku dhintay Mary Paris markaa. Paris kuma guursan doonto marka. The Vraya marka qorshaha waxa waaye the Vraya would tell Romeo the plan. Qorshaha waxa waaye marka in Romeo arinta loo sheego. And he would arrive inuu imaado as she was waking up markay soo kacdaba inuu Romeo yimaado. They could then escape together. Kadibna isla baxsadaan. Gawadii ahayd Juliet waxay u aaday Vryar, Vryar Lawrence oo saaxiibkood ahaa. Arintii bay la wadaagtay, dawa ayuu siiyey oo 24 saacadood oo qofka uu hurdaayo. Ujeedkana waxa uu markii in loo qaato inay dhimatay. Kadibna qabriga la geeyo, qabriga markii la geeyayna Romeo meesh u yimaado, kadibna halkaas ay iska raacaan oo sidii ugu baxsadaan. Wuxuu leeyahay marka fiiri The Vraya would tell Romeo the plan. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu u sheegi doonaa qorshaha, Romeo ayuu u sheegi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Romeo qorshaha ma ogaa. Akhawada marka meesha ka imaanto waa meesha. Arintii baa la sameeyay, Juliet way soo baxday. Juliet marka la eegay leedahay returned, way soo laabatay home. Guriga ku soo laabatay. And pretended, ayadoo iska dhigdhigaysa, to agree to the marriage in guurka ay ku raacday aabaheed. She took drug, daawadii cabtay marka. The next day, maalinka xigay, everyone thought she was dead. Qof kasta wuxuu aaminay inay qoftaan dhimatay. Qorshihii Vryar uu hirgalay markaa. Daawadii Juliet way cabtay, daawadii way u hirgashay, Juliet waa ay suuxday, ciddiina waxay u qaateen inay Juliet dhimatay. She was carried, waa la qaaday marka, to the family tomb, waxaa loo qaaday qabuuraha. From there, meel baa loo qaaday oo uu qorsheeyay ninka la yiraahdo Vryar, according to the Vryar's plan. Qabriga loo qaadayna wuxuu ahaa qabriga uu qorsheeyay Vryar. Romeo would rescue her in Romeo halka uu ka badbaadiyo. Gawadii suntu way cabtay qabrigii in loo qaado si ninkan looga badbaadiyo. Hadafka saas uu ahaa Romeo xagga uu yimaado. Marka Romeo uu meesha kala baxsado gabadhii. But Romeo never received the Vryar's letter. Waa kanaa problemka. Laakiin wuxuu leeyahay Romeo ninka ahaa never received, ma behelinba, the Vryar's letter. Saaxiibkiisii xaanshadii uu qoray oo qorshaha ahaa ninka Romeo ahaa ma behelinba. Thinking that his beloved Juliet had dead, isagoo u maleeya gacalisadiisii Juliet-na dhimatay, he bought, wuxuu soo iibsaday, poison sum buu soo iibsaday, and went to the tomb, wuxuuna aaday qabuurihii. He saw, wuxuu arkay, his beautiful lifeless Juliet, wuxuu arkay Juliet-diisii quruxleyda ahayd oo dhimatay arkay. He would never leave her side, marna kama tagin dhinaceeda. He kissed her, wuu shumiyey, and drank the poison, suntiyuna caaday. Khalas, marka sheekadii waxay noqotay mid tiiraayn ay ku dhamaato soo maaha. Ninka Romeo ahaa qorshihii ma oga, wuu yimaaday, wuxuu arkay quruxleydiisii oo lifeless oo suuxsan, lifeless oo suuxsan oo naf aan ku jirin u muuqata, ayuu arkay. Xaggadan wuu ka dhaqaaqi waayey, horuba daawadii u watay, yey ninkaana daawadiisu ka toortay. Arrinku meesha kuma dhammaan, ilaan maysan dhimanin Juliet soo maa. Juliet woke up, way soo toostay, to see Romeo lying dead beside her. Way soo kacday, waxayna aragtay Romeo oo yaala, Romeo oo dhintay oo yaala dhinaceeda ayay aragtay. She wept, way ilmeeday, and kissed him again and again, way dhunkatay, oy dhunkatay, oy dhunkatay, hoping that the poison on his lips would kill her too, ayadoo rajaynaysa
in bishimahiisa sunti ku dambaysay inay ku dhiman doonto. Bishimihii bay ka dhunkanaysaa si hadafkeeda waxaa marka inay iyadana sidoo kale ay dhimato. Waxay rajaynaysaa marka in bishimihiisii suntii ku hartay iyaduna sidaa ay ku cabto, ay sidaa jirkeeda ku gaarto, sidaa ay ku dhimato. Laakiin taa way suurageli weysay oo suntii way ku dhiman weysay. Finally, ugu dambeyntiina she took his dagger, waxay la soo baxday tooraydiisii, tooray u xirneed ninka layiraahdo Romeo ayaa la soo baxday. And stabbing herself, ayadoo nafteeda aada u xanuunsanaysa ayaa la soo baxday, tooradii bay isgilgilisay. Fell dead upon her husband's body, waxayna ku dhacday jirka ninkeedii ayay ku dhacday, oo ayadina meeshaa ayay isku dishay. Labadii isjeclaayeen sheekadoodii halkaa bay ku soo idlaatay, oo kanina sun buu cabay, tanina tooray bay isgelisay. Sheekadii markay dhinacaa maraysa, markii yaa soo haray, familkii baa soo haray, soo ma the families, familiyadii of Montagues iyo Capulets, labadii famili kala ahaa oo ay labadan kala dhasheen ayaa arrived, way yimaadeen. Ad waxay yimaadeen the tragic scene, muuqaalkan murugada leh ayay ag yimaadeen. They were overwhelmed with grief, khabrigii ayay soo buux dhaafiyeen. And horrified at the pain, waxayna la argagaxeen xanuunka that their families hatred had caused, xanuunka isnaceebka familiyadooda uu sababay. Xanuunka labadan famili isnaceebka ay isqabaan uu sababay ayay ka argagaxeen. Sidaa daraaddeeda markay arrinkaa ogaadeenna, they buried their feud, halkaas ayay ku soo afjareen cadowtinimadoodii, along with their precious children, caruurtoodii qaaliga ahaa agtoodii ayay ku soo afjareen. Ma aragtaayo isnaceelkii u dhexeeyey Romeo and his sweet Juliet, ninkii Romeo ahaa iyo gacalisadiisii Juliet, halkaa ayay ku naf waayeen labadii qoysna, halkaa ayay ku heshiiyeen sheekadii uu qoray Shakespeare-na, halkaas ayay ku idlaatay. Sheekadan sheekadeed waxaa idinkaga tegayaa nasiib wacan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Thank you.